السلام عليكم. waxaan rabaa inaan talo yar usoo jeediyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. 27 sano la soo dhaafay waxaad u afduubnaadeen qabqablayaal. Qabqablayaashaas waa ahaadeen kuwa qabiil, kuwa diimeed, kuwa ganacsi, ama ha ahaadaan kuwa siyaasadeed. Waxay idin diideen nabad, waxay idin diideen nolol, way idin dileen, waxay idinka hor istaageen dowladnimo. Si taalamida waxay u curyaamiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowlad walba oo lasoo dhiso waxay ku banjar jirta magaalada Muqdisho. Sababtuna wax kale ma aha, waxaa jooga magaalada maafiyo manaxyaal ah oo haysta hanti iyo hub. Mar walba dowladda timaada ayay ka awood badan yihiin. Noloshooda ama ganacsigooda ama ilahooda dhaqaale iyo jiritaankooduna wuxuu ku xiran yahay inaan dowladda helin. Hadda waxaa bilaabatay dowladdii inay bilowdo isku day ah inay dadka hubka ka aruriso. Maxaa yeelay haddii aan dowladdu hubka gacanta ku dhigin, nabad la heli ma. Haddii aan nabad la helinna, dowladnimo ma jirto. Durbadiiba waxay bilaabeen inay dadka ku ool kacsadaan oo yidhaahdaan qabiila loo dan leeyahay anagaana loo socdaa, waxaa la rabaa annaga in hubka nagala qaado. Daray bilaabeen waxaasoo dhan waa been, waa boor isku qaris. Ujeedku wax kale ma aha dowladda aan fashilinno si aan u sii jirno. Idinka maxaa idin mustaqbala marka? Haddii aad maanta la safataan sidii mar walba dhici jirtay oo aad tuugada garab siisaan si ay isu hortaagaan dowladda, maxaa idin mustaqbal? Sow idinma dilin, isbaarin idinma dhigan, caruurtiinima dhigan mustaqbal la'aan, iskuulla la'aan iyo nolol la'aan. Waxaa la yidhaahdaa noloshu haddaysan fikir lahayn macno male. Waxaad u baahan tihiin inaad in yar bal dib u milicsataan taariikhda dhow. Dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa u diiday inay degto madaxtooyada, yaa fashiliyey oo hor istaagay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf kaba soo tagba. Haddii macnaha qabiilka ay idiin sheegayaan uu sax yahay, maxay Shariif u taageeri waayeen? Xasan Sheekh maxay u taageeri waayeen? Sida ay Cabdiqaasimba u diideen ayay Xasan Sheekhna hortaagnaayeen, Shariif Sheekh Axmedna hortaagnaayeen. Ma ogoleen inuu ka dhiibaan. Maalin ilaahay keena way caajireen madaxda, way diidanayeen in talaab hore loo qaado. Hadda markuu madaxweyne farmaajo yimid, haddana waxay rabaan inay idin isticmaalaan mar kale. Si duqonnimadii aydinku yaqaaneen oo 27 sano aydinku barteen ay idin marsiisaan mar kale oo ay u dhigtaan isbaarooyinkooda. Waxaad u baahan tahay inaad iska dhiibtaan hubka oo dowladda gacanta u gelisaan. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan nolosheena oo dhan waxay ku jirtaa inaan helno dowlad, in hubka gacanta loo geliyo dowladda. Tuuga waxba idinma hayso. Maalin ha idin yidhaahdiino daarada soo socda. Maalintii nin hawi ah yimaadaan ha idin yidhaahdiin yow yah ma abgaala mase habargidir. Haddii abgaalka loo dhiiban ha yidhaahdiin marti abgaala mase waa wacbuudan ama macayra mase waa sacad. Ha idinku cayaarana mar walba ee rumeeya. Waa laga soo gudbay, waa laga yimid. Waxaan taagannahay 2017-ka. Qabiil iyo qurunkiis iyo duqonnimo waa u dhammaatay. Ha la taageero dowladda, ha lala shaqeeyo, hubkan iska wareejiyo. Waxaan u baahannahay nolol iyo nabad. Uma baahna nin reer hebela, uma baahna nin qabiil hebela. Waxaan u baahanahay nin Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo hufan. Waxaan aaminsanaa ragga hadda jooga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay yihiin niman ilbaxa, aqoon leh, dareen ummadnimona xambaarsan oo aan waxba ku falin qabiil. Marka inaad inta kuwii wanaagga iyo macnaha lahaa iska dayso aad dhegaysato mooryaantii 27 sano ummadda kala dilay, waa nasiib darro. Dowladdana waxaan leeyahay hubka qaada, hal taaka ha uga dhimina. Bal aan aragno maanta xilligan la joogo